تقاتلني. أحمد عبدي حسن موسى وويل نافا وكنا المجال هذا بورما وحو ماستر تي سي لبعض كوضع جامعة عمود دوان بيها مركي وكقل انشبي جامعة عمود ماستر توكقاتي عبدي وحنو كوري سنينا بل سيداي اوغو صور تقل شي انو ماستر تي لبعض بلعبو ايو ان حالة دي سنالوديد ايو فرين او دونيو انو هال كانو اماريو مدحوينها عصوبة سومالان موسى بيحي عبدي مقا عيقا احمد عبدي موسى ان كنا مقا دير جيري waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan ama ku nool gobolka Awdal gaar ahaan magaalada xadiisa Boorama waxaan ka mid ahay naafada degmada Boorama gaar ahaan aqoonyahanada naafada ah mid ka mid ayaan ahay haddii aan marka sida waxbarashada ku bilaabay ka hadlo waxa weeye horta dugsigii hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga dhagoolayaasha taasoo rafaad badan iyo daal iyo aan soo maray 8 sano ee igu horeysay waxbarashada kadib waxaan soo gudbay dugsiga sare ee Al-Aqsa halkaasii aan ku soo gabagabeeyay 4 sano ee dugsiga sare kadib jaamacadda Camuud ayaan soo galay digrigii koobaad iyo kii labaad sidaad u sheegtay halkaas aan ku soo qaatay taasoo aan ku soo takhasuskayga ay kala ahaayeen digrigii koobaad finance and accounting digriga heerka labaadna waxaan soo diyaariyay public administration imikana waxaan wadaa heerka labaad oo ah public finance and accounting haddaan inta ku soo koobo xaggii waxbarashada waxaan leeyahay ama intaas oo dhan aan waxbarashada ku soo jiray aan ka mid ahaa dawladda hoose ee degmada Boorama taasoo imika hadda aynu ku sugannahay sidoo kale waxaan jecelahay halkan inaan muxuu ahaanay 3 qodob oo fariin ah uga jeediyo dadweynaha ku nool Somaliland guud ahaan waxaanay kale yihiin kow marka hore dadka naafada ah waxaan leeyahay marka hore waxa aynu ka mid nahay dadka xukuumaddan Somaliland ay xukunto kuwaasoo xaq u leh in ay wax bartaan dadkooda ay wax la qaybsadaan sida oo kale ay kasoo dhex muuqdaan bulshada ay la nool yihiin hase yeeshee waxa weeye waxa jiri karta ama jirta arrimo dhowr ah oo haddaynu naafanahay inaga hor istaagi kara higsi fog oo aynu higsanayno taasoo ay ka mid noqon karaan kelmado ama dhaqan xun oo inagaga yimaada bulshada aynu la noolnahay waxase jirta inaynaan taasi deg jara qusiinin ama aynaan dhageysanin waxyaabaha xunxun ee nagaga imanaya taasaynu kaga guuleysanaynaa caqabad kasta oo ina hor timaada ta kale waxaan leeyahay dadka caadiga ah qaarkood weliba dhammaantood maaha dadka caadiga ah waxaan leeyahay qaarkood ha u malaynina dadka naafada ahay inay yihiin yacnihii lagu jeesteeso ama iso sheeg laga toocsado oo kale waa inaydin u aragtaan oo tixgelisaan qofnimada iyo xushmadda uu leeyahay qof ahaan haddaan labada qodob halkaa kusoo koobo qodobka saddexaad waxaan leeyahay madaxweyne Biixi ayaan u dirayaa waxaan leeyahay madaxweyne xukuumadii ka horeysay ee Siraay uu hoggaaminayay waxyaabo badan bay qabatay waxana ka mid ahaa haddii aan si hoose u sii dego dadka naafada ah oo shaqaale fara badan ay shaqaaleysiisay intii ay xukuumaddu talada haysay sidoo kale qalab fara badan oo gobolka Awdal la keenay oo loogu talagalay dadka naafada ah taasina xushmad iyo qadarin ayaan ugu haynaa xukuumaddii hore adigana waxaan ka rajaynaynaa in aad
aan halka ka sii wado oo aanad ka gaabinin, maadaama aanu ka mid nahay xukuumad ummadda aad talada u hayso, iyadoo weliba inta xafiiska aad fadhida ay kooban tahay. Inta haddan ku soo gebagabeeyo fariintayda, waxaan jecelahay dadkii ama ardaydii aan saaxiibada ahayn ee inta muddada ah aanu wax soo wada baranaynay meel kastoo ay joogaan inaan salaamo, iyo guud ahaan saaxiibada kale maxaane adiga laftaadu aad ka mid tahay aydah Cumar Maxamed uu ka mid yahay, iyo dhammaan inta kale sida gaarka ah u saaxiibka nahay. Intaasaan ku soo koobayaa fariinta u dambeysa jecelahay halkan inaan ka gudbiya waxay tahay ku saabsan weliba dadka naafada ah. Wax weeye horta maadaama aynu bini aadan nahay, adduunyadan waxaa la inoo keenay imtixaan. Taasi waa mid siiba dadka naafada ahi waxay dheer yihiin imtixaan kale oo ah in ay ku samraan waxa ay yacnihi sida ay yihiin, isla markaana ay u diyaar galoobaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen bulshada inteeda kale. Taasi waxaa lagu gaarayaa ka go'naasho iyo hal adayg iyo karti dheeraad ah oo ay la yimaadaan. Taasi ayaan guud ahaan leeyahay. Axmed, wax faquuqa ama muxuu ahaa takoora bulshada inteeda kale ma kala kulantay? Haddaan su-aasha isku dayo, horta kolley way jiri karaan ama way jiraanba aan idhaahdo. Haddaan imika ku noqdo markaan secondary-ga ku jiray, arday ka mid ahaa ardaydii markaa aan wax wada baranaynay iskuulka, aynu wax ka wada baranaynay, ayaa wuxuu igu yidhi waxay ahayd markii tahriibka uu soo yar bilaabmayay, annagii baa ka tahriibaynay maxaa dee adigana kuwada buu igu yidhi moogt. Maalintaasi waxay iiga darnayd aniga oo yacnihi dee wixii rajo aan lahaa oo yacni burburay ayay iiga darnayd. Mar kale ayaa jirtay jaamacadda Camuud anoo dhex socda, iyadna sidoo kale ardaydii ka mid ahaa uu kelmada aanan ka filayn igu yidhi, oo waxaa ka mid ahaa muxuu ahaan waxaa ka mid ahaa adigiiba yaaba muxuu ahaa ma taqaana is arkaya maxaad waxbarashana ku falaysaa. Taasina sidoo kale waxay isoo xasuusisay markii secondary-ga aan ku jiray, hase yeeshee waxay ii noqotay dhiirigelin, taasoo aan jeclahay inaan mar kasta cidda yacni si qaldan u fikiraysa aan muxuu ahaan cashar adag u dhigo. Maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka hadda? Horta qorshayaashu way iska badan yihiin. Shaqsiyan markaan qorshahayga ka hadlo, horta waxa weeye waxbarashadan markaan soo gebagebeeyo haddii la yidhaahdo hal sano ka bacdi, inaan xagga diinta u leexdo, taas oon jeclahay inaan sida heerka aan halkan ka gaadhay waxbarashada maadiga ahan xagga diintana ka gaadho ama aan dhadhaweeyo. Qorshaha kale ee iigu xigaay waxa weeye inaan muxuu ahaanay bulshada fikirka ah in yacnihi dee yacni ay isfaquuqaan ama ay midba midka kale ay yacni dee liidaan, inaan yacni sidaan uga saari lahaa anuga aanu diyaar galoobo, taasoo aan iminkaba ku guda jiro balse aanan ficiliyan u qaban. Qorshayaashu aduu ma yara. Imise sano ayaad dhex degan tahay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama? Walaa runtii waxa weeye muddada aan dhex deganahayba waxay soo koobaysaa uun intaan wax baranayo, waa 20 sano haddaynay kaba badnayn. Waxaasa ma isku dayday inaad marun samayso mase kuu qorshaysanta? Hata runtii inta hore dee waxbarashada uunbaan culayska saarayay, balse wixii iminka ka dambeeya ayaan jeclahay inaan muxuunaxaa sameeyo. Qoyskaad ka soo jeedaa imisuu ka kooban yahay? Qoysku wuxuu ka kooban yahay qoyskeygu 3 nin iyo 5 hablood. Aabiyo hooyo ma nool? Way nool yihiin labaduba. Booramay kula degay mise meel? May walaalkoo meesha la yidhaahay degan yihiin, haddii aad maqashay, haddii kalena aad iyo aad waad umahadsan tahay. Axmed Cabdi Muuse.
وویل که هدار کسان نافذه هدنا ایو صورت گشین و وحبرشده هر کلابات این مرکی گلابات و کقاتو و کدیاریو چامعه عمود این ورباهین تبور من یوس ایا وحی او کور گشین ای کور ایستو حالا در دبتای او کنولیای احمد عبدی موسی وحا ورئيسيغان سو چيدين ايي آنيغو آه محمد عمر كري حق كامرادا وحاين نگا عاوين ايي عدي فتاح اي داح نافادا عاشقا وحاين اللينا هيدامان تين يدامان تيبا كولان تيدامبو حيسالي